بسم الله الرحمن الرحيم مقاعيو محمد سليمان قري قحسني ان وحن دوني هلكان ان كسو غبيو ما سمي قعد لي يراهدو نصبني مدو رير ماها وحي كهدليسا وا ما سو درين متلا وحي متريسا قف دمرا او لا يسير سوعاي ريركودا لو تكوراي دبدنا لا كولانتي ماركا وحان دي وناغسنينو غنيما قبل يدا هدليسا oo ereydan aan ay ka soo baxayaan si aan imkaanadiin booqan imkaanada hor fadhiya laakiin waxay ku bilaabmaysaa ninku sigay kumu dilin ninku dhibay waxa badan nacfigiisa aakhiro hadda nabadu waa geed ninka diiday raranka ma soo ayir lagu yiri waxay tiri naf baanahay naf la aasay baanahay balse nolol uma nicin qof iskii bay nacay naxdintaydu waa boqol laabtaydu nabarrada u nuglaatay iimaha mudayaasha beerka iyo nafta waaxyaheedaba qoda xalisa baa mudan sida nacabka lay eri laynaar sidaan ahay namiibkii iblays dhalay inta lay nabaad jaray inta layniqaab tiray inta naar la ii qoday inta bahal naf gooyiyo inta nibiri lay dhigay nus milyan waxbaa dheer wax kastoo nusqaan leba aniga astaan u leh naanaysigu lamaan baa ila naashif socotee maxay noloshu ii tari nin kastoo ii eegaa berri wuu inacaya nidar wuxuu ku marayaa oo fureen nagaadiyo boog aan nasiimiyo ii lahaa nin naafaco inuu ila nuxuuselo ma necbaanshahaygaa nacfi kuugu sugan yahay ma necbaanshahaygaa nacfi kuugu sugan yahay ma nitaaqadaydaa naruuraad ka dhigato ma nagaanshahaygaa naxli idinku beerto hungadaad ku naaxdaan eediinnu igu naban sila igu nigeysee hooyadii ku nuujisay nimcadaad la dhalatiyo ooridaada nuuraba nusanaa wax dheeroo waxyigaan la noolahay nasabnimadu reer maaha nasteex badan siday tidhi nin cabsida ku caanaa natiijada adduunyada dhaxalkeeda nuugay ha ku xiiqi naacdi halisaha ka soo noqo yuu ku nicin ilaahay nebigii allah qiray inuu noola siman yahay sallallahu alayhi wasallam nebigii allah qiray inuu noola siman yahay naf kastaana in leh waxba ha igu naar mudan sidii nasabnimadu reer maaha halkaasi u dhawaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.